kulanti wacan oo wanaagsan idii lahaan timba daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray habeenkan caawa qodobada warka ugu door korona idin ku hayna waxay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb qaatay xuska 100 sano guraha ka soo wareegay heshiiskii dagaalkii koowaad isla wasaaraha jamhuuriyadda ayaa maanta gudoomiyay munaasabada dhaqaajinta fadhiga 2-sanaad ee golaha maamul ee wadamada islaamka dalka Mozambique na kaabada ugu weyn ee qaarada Afrika ayaa la dhaqaajiyay qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan warkeega habeenimo imikana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan bismillaahir rahmaanir rahiim xuska sanad guuraha 100-aad ee ka soo wareegay gabagabadii dagaalkii koowaad ee dunida iyo heshiiskii nabadeed ee la gaaray 11-kii November sanadkii 1918-kii ayaa saaka ka bilowday magaalada Paris ee dalka Faransiiska 7 madaxweyne ama hoggaamiye ayaa ka qayb qaadanaya waxaana jamhuuriyadda Djibouti uga qayb qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxdaasi waxa ay xalay ka qayb galeen casho sharafeed oo fidiyay madaxweynaha madaxtooyada ee dalka Faransiiska madaxweynaha jamhuuriyadda kusoo dhaweeyay dhigiisa madaxweyne Emmanuel Macron xuska saaka waxa uu ku bilowday xilmo ubax ah oo madaxweyne Macron u dhigay taalada xasuustii askari dahsoon hadal uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska intii lagu guda jiray xuskaasi oo amniga si weyn loo sugayay waxa uu hoosta ka xariiqay in xiriirka dalalka dunida u dhexeeya sida ugu haboon loo maareeyo hoggaamiyeyaasha ka qayb qaatay xuska sanad guuraha 100-aad ee dagaalkii koowaad ee dunida waxa ay ka qayb qaateen munaasabada wax dhiga oo lagu xusayo 18 milyan oo qof oo guud ahaan ku qurwaayay dagaalkaasi halkaasi waxaa laga tumay muusiga astaanta oo ah gabagabada dagaalkaasi 1918. Hadaba si aan wax badan aan uga ogaano munaasabadaasi ee ka qabsoontay Paris waxa aan khadka telefoonka aan si toos ah ula xiriirnaa wariye Maxamed Daahir habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan fadlan. Bal Maxamed, waxa aad inooga warantaa munaasabadan maanta ka qabsoontay Champs-Élysées iyo sida ay u dhacday intaba. Way tahay fadlan, waa anigii maanta kulahaa magaalada Paris waxa ay maanta noqotay caasimada adduunka, waayo waxaa jooga sida adigu aad sheegtay 7 madaxweyne oo uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka wada qayb qaadanaya sanad guuraha 100-aad ee kasoo wareegay maalintii la joojiyey dagaalkii koowaad ee adduunka 11-kii bishii November sanadkii 1918. madaxweyneyaasha waxaa sanadka guriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Faransiiska madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweyneyaashaasi oo ay ka mid yihiin madax badan oo Afrika sida madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Afrika kaalin weyn ayay kasoo gashay dagaalkii koowaad sida ciidamada dalkeena ka tegay waqtigii gumeysiga ee Bataillon Somali iyo ciidamadii kale ee Afrika ee la oran jiray Tirayir Senegale. Madaxda dunidu uma aysan ahanin oo shirkan waa 7-ka intaasi leeg ayaa joogay, waanay u farabadnaayeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo isagu toos un saaka u tegay goobtii derjiska dahsoon lagu xusaayo oo aan dulgeeritaga soo marin hawaysa ula kulmay madaxweynaha wadanka Faransiiska isla markaana aan garabta ka qayb qaadanayn shirka nabadda. madaxweynaha wadanka Ruuska Putin oo isaguna toos u tegay goobtaasi la yidhaahdo halka wadadaasi lagu dhigayay goobta derjiga dahsoon. madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa kamid a madaxdu aad ayay u badan yihiin reer Yurub uma ay kala hadhin oo way wada joogeen. madaxda reer Yurub waxaa kamid a ra-iisul wasaareyda wadankaasi Jarmalka, iyadoo iminka xafladaha iminka socda la barbar wado in lasii xoojiyo dib u heshiisiinta Faransiiska iyo Jarmalka.
مدحوينه ياسا غورغينيسيغا يا هورتابا لوو سو دوويي او ايمانيل ماكرون اي سو دوويي سلاشي قدر كديبنا waxay u aanba baxeen wadadaasi iyadoo halkaasi inuu qayb qaateen in xafladaasi loo sameeyay darjiska dhaxsoon oo dad wixii ku dhintay halkaasi gaar ahaan ciidamadii lagu xusay xafladaasi aad ayay u ballaarnay dhalinyaro ayaa halkaa ku soo bandhigtay heeso iyo dambaallo dambaallo ciidamada ay u dirayeen dadka ay qaraabada ahaayeen ama saaxiib ahaayeen ama sayguga ahaa ama saaxiibkooda ahaa ama walaalkooda ahaa ayaa u diray halkaas ay dambaallo kasoo jeediyeen dabadeed heeso ayay ku soo bandhigeen halkaas aad iyo aad dadka dareen u geliyey madaxweynaha waddanka faransiiskuna waxa uu aad iyo aad oga warramay nabadda isaga oo yidhi waxaa loo baahan yahay maanta in aynan noqonin kulankii u dambeeyey ee halkan aan ku yeelano iyada oo loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado xafladiina maanta intaas ayay ku ekay محمد أهرو كدب حسكاسي وحا مدحدا لغو عزومي إن أي قد شرفي دايكا قيب قاتان وكو عزومي مدحوين هذا الكفرسيسكا إيمانويل مكخون وحا سيدو كلا جرتي كدب قد داسي أمبار المشرفيات كاسي إن أي قبتان الشر دمان مدحدا كسو قيب قاتاتي بل قدب كاسي waytay wasaaso in faaduq ay markii xafladdaasi ay dhamaatay waxa madaxdu uu aan baheen gurigeeriseeda oo cashar sharafeed ama xarima sharafeed lagu sameeyey dabadeedna waxaa ku egey shirkaasi nabadda laga wada hadlaya lagu magac daray forum drape waxa ka maqnaa oo ka yihaatay madaxweynaha waddanka maraykanka madaxweyne trump oo shirkaasi isagu aan kasoo qayb qaadanin iyada oo kasoo kow madaxweyneyaasha in ay kasoo qayb qaateen shirkaasi mas-uuliyiin adduunka ka socota sida ururada caalamiga qaramada midoobay ururka reer yurub ururka midooba africa ururada dowladaha ka madax bannaan iyo hay-ado kale sida hay-adaha dhaqaalaha hay-adaha dhaqanka aad iyo aad baa lagu martiqaaday dad aad u fara badan oo shaksiya caalamiya xitaa ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin dad badan oo aqoon-yahan oo adduunka laga yaqaano oo shirkaasi lagu martiqaaday shirka xafladii furitaanka waxaa khudbad ka jeediyay ugu horreyntii madaxweynaha waddanka faransiiska madaxweyne macron emmanuel macron ee martida la yahay waxna uu halkaasi ka tilmaamay in loo baahan yahay shirkani inuu noqdo shir sanadlaa oo sanadkiiba mar la qabto khudbadii halkaasi uu ka jeediyeyna waxa uu kaga warramay sababaha u waaweyn ee keenay shirkani in la qabto waxa uu yidhi waxaa keenay danaysiga daarka ah ee adduunka ka dhacay halisaha soo food saaray ama wiiqaya nabadgelyada adduunka dagaalada argagixisada arrimahaas oo dhan ayaa marka laysku geeyo gaar ahaana arrimaha sida xagga dhaqaalaha ee adduunyada ka taagan ayaa laga yaabaa buu yidhi in ay noqdaan in ay keenaan dagaalo adduun ka dhacay sidaasi awgeed ayaa shirkaasi aan u hindisay looguna baahan yahay in mar wala qabto duxa uu halkaasi ka tilmaamay oo uu igmaday in ay shirka furaan ra-iisul wasaareeda waddanka jarmalka angela merkel iyo guddoomiyaha ama xogeeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres waxaana labadooda markii halkaa angela merkel ra-iisul wasaareeda waddanka jarmalku ay ka hadashay arrimo fara badan oo gaar ahaan wixii dhib soo maray adduunyada in dagaalkii dhibaatadii iyo cadaadiskii iyo in cadaabtii uu lahaa ayaa aada uga warantay waxaana dhammaantood ay ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay in nabadgelyada gaar ahaana wada shaqaynta wada jirka wax wada qabsiga in aada loo xoojiyo oo iyadu gaar ahaan waxay ka warantay dadka fara badan ee qaxootiga ah ee adduunka u yaacaya xagga iyo reer yurub ama maraykanka iyo dhulka waxaa kale oo ay tilmaamtay andhal dad danyar oo waqtigii dagaalka la gelaya aan gaarin oo daragaala la gelinayo waxay aad u sheegtay cudurada iyo dhibaatooyinka adduunka ka taagan ama saboolnimada in wax weyn laga qabto kolkaa waxa ay tilmaamtay gaar ahaana dagaalada xoogga leh ee ka socda suuriya iyo yeman oo kale oo waddannada adduunku ay ku hirdamayaan iyada oo iyagu halkaasi si toos safaraha wala jirin haddana iyagu ay ku hirdamayaan taasi ayaa keeni karta bay tiri dagaal adduunka ka dhaca antonio guterresna waxa uu ka hadlay arrimaha xaquuqa insaanka ee dunida
waxaa gaar ahaan tilmaamay in loo baahan yahay shir kale oo cimilada laga wada hadlo oo la qabto sanadka 2019. shirka waxaa halkaa markii la furay shirka ee khudbadihii furitaanka laga jeediyey, shirkii ayaa bilaabmay. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah madaxweynayaasha ama madaxda halkaasi khudbadaha ka jeedisay. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu tilmaamay in fagaaraha nabaddu uu yahay mid aad iyo aad loogu baahnaa oo ay tahay fursad lagama maarmaana oo mar walba in la qabto ay tahay. waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Geelle uu sheegay inuu aaminsan yahay wadajirka wax wada qabsiga guud ahaanba arrimaha laysku yidhaahdo multilateralismiga oo uu sheegay oo madaxweynaha waddanka Faransiiskana arrintaasi ay tahay ta ugu dheer ee aad ugu jecel yahay in wax laga qabto. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay in uu la qabo arrintaasi madaxweynaha waddanka Faransiiska. madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi nabadda oo la adkeeyo ayaa horumar dhaqan dhaqaale oo adduunka ka dhaca lagu gaari karaa. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Faransiisku caawa ayay kulan gaara yeelanayaan. madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada hadlayaan xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee walaalaha sidii loo sii xoojin lahaa. habeenkii xalayna madaxweynaha jamhuuriyadda Sadat Faadumo sheegtay waxa uu ka qayb qaatay xarimo sharafeed 70-ka madaxweyne loo sameeyey. aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed daahir. waxa uu ahaa maxamed daahir oo ku sugan caasimada Paris ee dalka Faransiiska. haddii aanu kusii socono wararka dalka, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gudoomiyey fadhiga 20-aad ee isugu yimaadeen 10 Mayer ah oo ka socda wadamada Islaamka. faallayntaasi ka badanna waxay naga siinayaa wariye Khadir Geedi Aye. Waxaa sheegtay Faadumo, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ahna kusimaha gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta ku gudoomiyey hudheelka Kambiski Plus ee munaasabadda sida rasmiga ah lagu dhaqaajinayo shirka 20-aad ee golaha maamulka iyo ururada caasimadaha iyo magaalooyinka Islaamka. kulankaasi caalamiga ayaa waxa uu soconi doonaa amba uu ku beegan yahay 11-ka oo ahayd maanta ilaa iyo maalinta beritoole, waxaana ka qayb qaadanaya in ka badan 10 madaxda maamulka magaalooyinka iyo caasimadaha Islaamka. waana markii koowaad ee lagu soo qabanqaabiyo oo dalkeena jamhuuriyadda Jabuuti. waxa munaasabadaasi si ballaadhan munaasabadaasi ahayd mid si rasmi ah lagu dhaqaajinayay howlaha shirkaasi, waxaana goobtaasi ka hadlay mas-uulka abamadaxa maamulka iyo magaalooyinka caasimadaha Islaamka Cumar Cabdallah Qaadi. waxa ugu horeyn ka waramay ahmiyadda ballaadhan ee ku ladhan kulankaasi u qabsomay dowladaha Islaamka oo isagu ah mid hore loogu dhigayo idaylaba horumarka ku aadan hore u dhigista magaalooyinka iyo caasimadaha dowladaha Islaamka. waxaana halkaasi uu khudbad ballaadhan ka jeediyey oo xusay in kulankan uu yahay mid fursad u noqonaya idaylaba ee qaybaha kala duwan ee isku yimid kulankaasi in ay si rasmi ah ugu dhaqaajiyaan awlahaasi. kadibna waxaa munaasabadaasi la gudoogalay in iyaka la iswadaasado halyada kala duwan oo la gudoonsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socda ku dhawaad 25 dal oo ka mid ah dowladaha Islaamka. waxaa goobtaasi khudbad ka jeediyey Cumar Cabdallah Qaadi oo isagu ah madaxa maamulka iyo magaalooyinka Islaamka. waxaana xusay ujeedada guud ee kulankaasi. waxaa xusid mudan in kulankan in hayraade ururkan uu yahay urur ay leeyihiin dowladaha Islaamka, waxaana la aasaasay sanadka 1980-kii, waxaana uu fadhigiisu yahay amba rugta uusu yahay magaalada barakeysan ee Almakatal Mukarama ee allada boqortooyada Sacuudi Carabiya. kadib kulankaasi munaasabadaasi waxaa khudbad ballaadhan ka jeedisay maayarka magaalada madaxda Mudane aba Marwo oo Faaduma Awaale Cusmaan, waxaana ay ka warantay ahmiyadda guud ee kulankan iyo ujeedooyinka looga leeyahay. waxaana hadalladu noo soo suujintay oo dhaar Zakayir ici dans notre cher pays. waxa anaga sharaf inoo ah dhammaanteen ummada reer Jabuuti soo dhaweynta fadhiga 20-aad ay isugu imaadeen maayarada wadamada Islaamka. waana markii ugu horeysay ee shir noocan ah uu ka qabsoomay dalkeena, taasina waxay ka mara kacaysaa
إن جبوتي أي تهي أرليغا كولان كنبادا إيو وحيس ويدارسيغا وحاينا إن تاسي راعيسي إن جبوتي كود داشو حرير كدقالة يميدكا غناعسي مغالو إيكا يوادا مدى إسلامكا فاديغا نواميريه كدشي عراكتي دا سهامي تادير إي مدحوين إسماعيل عمر جيلي وكود دالي حوجين تنبادا إيو وليبا إن هاوينكو كدح موغدو غولها سري دولادا وحانا نمهد إلينا يا مرودا كوبادي دالكا خدر محمود حي egistiisa waxa halkaas sidoo kale ka hadlay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ahna kusimaha gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed oo ugu horeenba soo dhawayn wareegsan u rajeyay qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankaas ururka dawladaha Carabta ee dhinaca magaalooyinka iyo caasimadaha waxa uu yiri sidatan je souhaite a nos hôtes la bienvenue et un excellent séjour à Djibouti waan ugu horeyn u rajaynayaa dhammaan marti sharaf ka qaybta ka ah shirkani soo dhawayn wareegsan waana joogitaankayga maanta uu ka turjubayaa ahamiyadda gaarka ah ee xukuumadda Djibouti ay siisay qabanqaabada shirkani 27-aad ee golaha maamul ee ururka caasimadaha iyo magaalooyinka Islaamka ururkani aan dawliga ahayn ayaa waxaa isku yimaada caasimadaha xubinta ka ah ururka shiiweynaha Islaamka waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay horumarka waara waana sidaasi ururkani laga dhexdheehanaya muqaalka islaamka oo lagu og yahay dulqaadka badan iyo bini'aadantinimada taasoo iyadu si cad uga fogeynaysa muqaalka xun ee kooxaha jirku ay faafiyeen marweyn iyo mudanayaal waxaan rajaynayaa iyadoo aad ka dhaqaaqaysaan qaraaradiina in aad joogtaysaan ujeedooyinka aad meel mariseen oo ah hawlgalka islaamka iyadoo aan marnaba la soo dhex gelinayn siyaasadda waxaana sidaasi lagu daryeelayaa wadanaha ragga iyo haweenka marwada maayar ka magaala madaxda waxaan kala mid noqonayaa farxadaada ah in aad ka dhigtid jamhuuriyadda Djibouti dalka marti geliyey ama ay ku wada kulmayaan xubnaha golaha maamul ee ururka caasimadaha iyo magaalooyinka Islaamka waxaanan u rajaynayaa dhammaan xubnaha shirkani ka soo qayb galay in hawlaha shirkani ay si wanaagsan ugu qabsoomaan natiijooyin wax ku ool ah ay ka soo baxaan ee kadib munaasabadaasi waxa si rasmi ah loo gudagalay oo si rasmi ah loo dhaqaajiyay hawlaha shirkaasi waxana shirkaasi 27-aad ee isagu ku aadan golaha maamulka iyo ururka caasimadaha iyo magaalooyinka islaamka isagu hawlihiisa si ballaadhan loo dhaqaajiyay waxana gudoomineysay maayarka magaalada madaxda Marwo Faaduma Cawaal Cusmaan iyadoo uu joogay sidoo kale xogayaha guud ee ururka caasimadaha iyo magaalooyinka islaamka Cumar Cabdalla Qaadi iyo oo waliba wufud rasmiga ah ee ka qayb qaadanaya kulankaasi oo dhan 25 ama ka socda 25 dal oo kamid ah dawladaha ururka jaamacadda Carabta maayarka magaalada madaxda Djibouti Faaduma Cawaal Cusmaan ayaa waxa ay ka hadashay istaraatiijiyada qaran ee dhinaca magaalinta ee Djibouti iyo kobaca dhaqaale ee dalkeena iyada oo maayarku ay ka dhigtay dalkeena ba caasimada dalkeena mid si ballaaran uga dhex muuqata ee dowladaha islaamka gaar ahaan horumarka ballaadhan ee laga dhaqaajiyay caasimada dalkeena Faaduma aad iyo aad u mahadsantahay Khadir Geediyaye wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cukiye ayaa maanta qodobka ka jaray xarunta caafimaad ee Cali Cade oo iyadu laga hirgashay in la ballaariyo xaruntaasi waxana gacan ka geystay bangiga adduunka munaasabadaasi qodobka jarka ah waxa uu joogay wakiilo ka socda hay'adaha kala duwan ee sida HCR UNICEF oo in sida xaruntani ayaa lagu qalabeeyay aaladda casriga ee radioscopy iyo qolka sheybaarka iyo waliba xarun ay ku umulaan haweenka ayaa lagu talagalay isla munaasabadaasi uu ku joogay Cali Cade wasiirka ayaa dhaqaajiyay ololaha qaran ee talaalka jadeecada taasi oo laga bilaabay Cali Cade oo ay ku sugan yihiin qaxootiga ololaha qaran ee talaalka jadeecada ayaa ujeedada ka dambeysa ay tahay in laga talaalo dhammaan caruurta min 6 bilood ilaa iyo 5 jir wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay hay-adahaasi ayaa qaaday dhammaan tallaabooyinka ugu habboon oo si wanaagsan loo hirgelinayay ololaha qaran ee jadeecada wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cukiye halkaasi ka hadlay waxa uu wariyay madegged socod baa soo sameynaana Cali Cade ku nimidnay kaasina laba wax waa naga gol lahayn mid waxa weeyaan qodobka jirka dhaqtarkan aad arkaysiin oo markii hore meel yar booso infirmeer doktor uu joogaa maantara dad cadadkoodu 20 ka badan yahay la keenay ana taa oo ninka walaalka halkan joogay bank mondialku uu maalgelista
هذا تاع داعتيركا يا قلبيستبا اسوغو كوغو مالموديا نوغو دقي انا كنا الحمد لله ما انت انكو فرحني ساقود كوغو جيرنا يا قلب وحيال ما انت ميلنا انا على عد و باهنو سانتر كيونا سانتر دا ودنك جيره كما دحو هادو هيركيس كهير سرين راديو جديده ماشي شي باريستو جديده ماشي معاك دلمادو جديده ماشي واخ لوغو باريو جديده ماشي اندها لوغو جديده قلب كيغي وا لو ولدمي تكلان كو سوو سكونا واخ ويان نكن ولاكي هشيرتا كا مزول وحن هورينا وا لو توساي مدحوينينا ادون كودن ايو توساي ان جيبوتي اي تاهي ودنك دك رفيجيغا سدا ولا دقما اوغو لو دقانتو ودنك اوغو وناكسن سدا اوغيد halkana waxaan ka tusnay ololaha aan ku dhaqaaqan wadanka kodan ee dhaka taglaalka dhaka gaar ahaan jadeecada ah kiis yarada hore baan u dhameynay kiis jadeecada inaan Cali Cadna ka furno tuulada ardo ee ka agdhowranda ayaa waxaa laga dhaqaajiyay xaroon farshaxan oo ay qodobka ka jirtay wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Axmed Xasan waxana goobtaasi ka soo qayb qaatay dadka degan ee tuuladaasi ardo iyo masuulka iyo prefega gobolka Tajora goobtani ayaa ah goob la isku keenay dhamaan farshaxanka ay hirgashaan haweenka tuuladaasi ardo kuwaasi oo ka mira dhaliyay dadaalkooda xagga farshaxanka wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Axmed Xasan ayaa munaasabadaasi qodob ka jirka ku hambalyeesay dhamaan haweenkaasi la yimiday fikirka ah in ay ku talaabsadaan hirgelinta xaruntani cusub ee farshaxaneed ee laga dhisay ee laga dhaqaajiyay tuulada ardo wasiirada haweenka iyo qoyska Muumina Axmed Xasan oo halkaas ka hadashay waxay tiri haweenka ardo maanta fikraddan xaggan keentay waa fikrad aad u qurux badan barigii hore degmadooda wax ku iibin jireen maanta kulkay shaqadu u socon waayeen dhaxdii bay xidheen waxay raadeen waa inay shaqadeen meel ka soo baxdaa guri bay kareysteen si shaqadooda u socoto aniguna waxaan ka rajaynayaa ilaahay siduu nila qabto oo meel fog nila geeyo waa fikrad aad u qurux badan qofkii ugu horreeyay jajuuro ka sameeyay maanta way nala fadhidaa waa deputyada waa presidentyada mashruuca oo kale kale waa tan saddexaad weeyaan tu afraad iyo tu shanaad iyo tu tobnaad waa inay meesha ku yeelato waleesh haweenku konton iyo konton baan ku noolnahay waddankan waa inay shaqadeenu soo muuqataa dowladduna korkay mashaariicda caanka oo kale taalo aad bay ugu farxdaa wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka mudane Xamed Maxamed Aramis ayaa gaaray shalay tuulada Adgeno ee gobolka Ubax isagoo horkacay wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradiisa iyo wasaaradda beeraha biyaha taranka xoolaha iyo arrimaha bulshada iyo waliba wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha kolkii ay goobtaasi gaareen waxa ay soo indheeyeen labada ceel ee biyo iyo sidoo kale waxa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay prefega gobolka Ubax Xasan Daabale iyo gudoomiyaha maamul hoosaadka Maxamed Xumad Ismaaciil intaasi kadib waxa ay kulan la yeesheen dhamaan waxgaradka iyo qaasha tuuladaasi Adgeno oo iyagu uga warbixiyay Kanada uga warbixiyay cabashooyinka sida in ay helaan biyo waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad waxa halkaasi ka hadlay wasiirka Arimis waxana uu yiri in arrintani ay tahay mid aanu ku garab galayno waxa uu intaasi raaciyay wasiir Arimis waxa uu intaasi raaciyay wasiir Arimis in la hirgashay laba goobood oo ay ka faa'iideysanayaan sidoo kale golaha baarlamaanka waxaa ka qabsomay fadhi ay isugu yimaadeen gudiga xeerasha qabanqaabiyasha kulanka ee golaha baarlamaanka waxana gudoomineysay xildhibaan Kaltoon Kalfadhigaasi ayaa lagu soo bandhigay dhowr mashruuc xeer oo ku saabsan toobarka shaqaalaha laamaha dawladda oo jadada ka dambeysa ay tahay xoojinta aqoontooda waxana fadhigaasi xukuumadda ku matalayay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Xasan Idris Samriye qodobada wararka caalamka aan idinku hayno qodobka ugu muhiimsan ayaa ah dalka Mozambique kaabadii ugu horeysay ee dheereed ayaa dalkaasi dib loo ambaqaaday amba la hirgashay kadib markii halkad ku jirtay faalintaasi ka badana Khadir Geede ay wasaashayta Fatuma dalka Mozambique waxaa si rasmi ah qodobka laga jiray ee kaabadii abnoqonaysa tii ugu ballaarneed uguna dheereed ee dowladaha Afrika kaabadan ayaa iyadu horey hakis ugu jirtay waxana ay sare
بحسن تاي لح بقول إي سيديتن منتر وانا من إيادو سرس ما وقيب قادن إسا هرومر كردقالي دالكاسي مناسبة دا قدب كالغي جيريي كابا دا سي وحاكي قيب قاتي مدحوين دالكاسي أو حسين كابا دا نقون إسا ميدس كوحر إسا دالكاسي يوسيدو كالي ديگان دا وقوي دولدها أفريكا وحانا قيب كتابيولي هندسها أفريكا كردق ناسان دا كوستقال بقول إي صده إي لحدنكي فاطمة adi aad baad u mahadsantahay khadir geedi aye wararkii daawadayaal intaas ku wadiilay inta halkan oo kale ku kulmayna waxa ay ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo